ولا قلا قصتي إرجو وركده waxaas shaydaan baa u sacabtumay wada arkisan shalay tuxu ku hadliyay badbaraanay u shaqaadiyay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Engineer Faisal Cali Waraabe oo maanta warbaahinta kula hadlay hooga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ayaa ku gacan sayday muddo kordhinta 2 sano ah ee golaha guurtida uu sameeyay madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa gudoomiyaha Engineer Faisal Cali Waraabe waxa uu fidna iyo sharci darro ku tilmaamay muddo kordhinta 2 sano ah ee golaha guurtida Soomaaliland uu sameeyay madaxweyne Biixi isagoo amurahaasi ka hadlayana waxa uu yiri kibirka halku maraya urur baa galay sida awgeed shalay wixii ay gaareen guurtidu waa fidmo sharci maaha waa fidmo sharci maaha waxa weeye duruufo lagu kordhiyaa oo dalka ka taagan oo abaaro iyo dagaalo ma jiraan duruufta qura ka taagna waxay ahayd tiyo delay ku dhacay dib u dhac delaygiina commissionka ayaa xaq u leh laankii bay soo sameeyay timeline 9 bilood bay dhaayeen oo 3 bilood ay ku dareen markii barigii hore ay ku hor kursan jireen way soo marmarsoon jireenoo dadka wada tashi la sameyn jiro anaga la noo yeeri jirayo golaha laga doodi jirayo wixina may dhicin fidmo la inagu soo tuuray ayay sida awgeeda fidmadaas haddaan labada xusbinahay iyo taageerayaasha iyo bulshada dadka reer Soomaaliland ee xitaa aan asxaabta midna ku rajiskareen waxay u arkaan xaaraan maga xaaraan bay naga tidalkeega wax ka soconaya labada sanado wax ka soconaya beertiisa ka socoto laakiin Soomaaliland sharcigaas ka socon maayo waa xaaraan inta waxa noo raaca 13 Noofambar haddii Ilaahayna gaarsiiyo waa waqtigii distoriga ee madaxweyne ku-xigeenkiisa laga sheegay inuu waqtigu ka dhacayo doorashadu dhacaysay 13 Noofambar wixii ka dambeeya haddaan nahay labada xusbi ee mucaaradka oo ma aqoonsanin inuu madaxweyne dalka ka yahay xukuumadda wasiir ma aqoonsanin adduunka waxaan uga baaqinaa in wax alaay wixii kontaadka ay leeyihiin 13 bisha wixii ka dambe haddii Ilaahay aqli u soo celin inaanay la macaamilin anaguna insha Allah taala talaabooyinka qaadi doono inay dawladdiisa aanay tusno inaanay ogoleen gadaal baan ka soo sheegi doonaa action soo qaadi doono waxaa leeyahay shacabka reer Soomaaliland maanta ogtiin geeska waxa ka socda ogtiin Soomaaliya si uu dadaalayso maanta ogtiin Xasan Sheekh inuu hadda codsaday in hubkii laga qaado hubka laga qaado waxaan leenahay horta marka adduunka hubkaasi qabaa'il uu gacanta u geliyaa dawlad Soomaaliya oo ciidamo midaysan ma jirto hubkaas waxa waa fidmo kale in laga qaadi ma leen Soomaaliland waxaan leeyahay hubkaasi shabaab iyo uma socdee adaa lagu urursanaya kaalintaas waxa baneeyay Muuse baneeyay markii inaga madax isku keen xiray in adduunkii ka hadnay in gudaheeni ka hadnay in shacbigeeni bayleynay in maanta shacbigu baylayahay biyaan haysan tirmigeena baqtiyaan ee wax dawladda oo ku hamiis aan jirin de kala doorta inaan qaran noqono oo wixii aan u dhimanay aan u gaajoonay aynu ka dhabayno iyo inuu daan noqono dukaan uu leeyahay Muuse hala kala doorto wala kala doorta leh shacbiyana kala qaybinin family baynu nahay qabiil manihin qoomiyada kala manihin dad iswada dhalay iswada yaqaana xidii ehl baynu nahay Maxamed Siyaad bara waxa ka xun qofkeena kala qaybiya Maxamed Siyaad uu wada dili inuu kala reebeen uu in mideeyay ka in kala qaybiya ayaa dadka waxaan leeyahay marka Ilaahay subhanahu wa ta'ala nabadda inoo ilaaliyo salaanta badiya soo celiya rixmka soo celiya muhabbada soo celiya wanaaga isfara culimadii waxaan leeyahay ده شيخ الله الله
culimadii waxaan leeyahay dee masaajidada ku dara oo ninkan u tago waxaa jira war ummadda masaakiinta ah ee waxba aynu siinin ee iskuulka iska bixisa ee biyaha iibsata ee nalka iibsata ee caafimaadka iibsata subxaan allah ha barakicine ha barakicine laba jeer hore barakicise maanta ha barakicine ilaahay waxaan ka baryayaa ilaahay dalkeena khayr ku reebiyo nabadda ilaahay inoo ilaaliyo muxubadeena isku adkeeyo wada dhashaya waxa weeye hadalkay waxaan ku soo dhammaynaynaa shacbiga ogaada anagu intaasaan dulqaad keennay go-aankaa uu gaadhay 13 bisha wixii ka dambeeyaan oo galeen aqoonsaneen wixii dhibaato dalka ka dhacda maanta mas'uuliyadda waxa dusha ka saarantay musabix fi aakhir ilaahay ka marxaati subhanahu wa ta'ala idinku ka marxaataada isaga mas'uuliyad ka ah wixii dalka ka dhaca qulqulad ka dhacda nabad xumaan ka dhacda qalalaasa ka dhacda isaga ya fi aakhir ka mas'uula